badan baa luuriya hawnafta lagu lugooyo adoo qurux lafteeda raba lacagaad ku bixiso laafiyaha gacmaha iyo luquntiya cabaariyaha wajigaaga la danay linkiisuna ku duugto luxuskaaga reebay ma ogtahay midlowskiyo diir kaliin macaantiya labeenteena caanaha lagu laaqay marafakaadha laga lulay la danay inuu jiro hadday garasha laaleed yusra luuza maantay libka gaadhay dhaashiga kareemada la yaabka leh yusra luuza laga helo aan ku tiriyo liiska shampooyada la maanee lowskeena mirihi iyo afakaadha laga lulay iyo saliidda lafteeduna timahay lab iyo xoog toxob intay ka lalayaan layd caddaan ka dhigayaan hadda waa layd caddaan kuwiin baase kuu dhimay yusra luuza laga helo haare kugu lingaxan iyo hara kugu lamaano wejigaaga laasimay isagaa kalee foliisha kaa dhigaaye leylay hamoogaan waxse laasin kuu dheer ee yusra luuza herbal cream midabkaagii laalmee libdhaya islalan rogay isagaa kaleefo labeenteeda caanaha lagu laaqay malabo ku ladnaatay weeyaan waa muhandiskii iyo miiridii fikraddii ay ka soo maaxatay xasan cali geedi marwadiisa